kaarayaasha labada kaare ee geed balaad yaalla harag bay ku fadhiyaan makalafoodii halkanka Soomaaliland uu ballaadnaa maxamed abdulla xasan oo ka soo bilaabmo la qarin maayo mujaahid maxamed muuse waa bari isleeg oo ka mid ahaa mujaahidiintii snm ee nafahooga u soo huray la soo noqoshadii xornimada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sheegay in taallada diyaaradda magaalada hargeysa iyo kaaraha yaalla degmada geed ballaad ay shacabka Soomaaliland ugu fadhiyaan taariikh xusuus mudan oon marnaba la ilaawi karin siduu hadalka u dhigay mujaahid isleeg waxa uu sheegay in kaaraha yaalla degmada geed ballaad ee koonfurta gobolka gebiley uu ilaa hadda ku fadhiyo lafaha mujaahidiin nafahooga u huray dalkani Soomaaliland mujaahid isleeg waxa uu sidoo kale ka digay in la carqaladeeyo taariikhda uu soo maray dib u dhiska qaranka Soomaaliland diyaaraddan maanta hargeysa taalla haddii geeska oo dirka qalloocan tahay lama dhigayo taa taariikhdeedana lama qarinayo wax qarsoomayana ma noqonayso kaarayaasha labada kaare ee geed balaad yaalla rag bay ku fadhiyaan makalafoodii inama rag gebile ku fadhiyaan laba inan bay ku fadhiyaan kaaraha gebile yaalla ee geed balaad yaalla oo lafoodii wiis ka dulqaado taariikhan yaan laga dulqaadinay saaxad noogu yaalaan ayaan baar taariikhan rag maanta kaaro ku fadhiya haddana hal aan inkiro waxaan la qaadan karin diyaaraddan maanta hargeysa taalla intii garoonka hargeysaad ka kacdo hargeysa dhexdeeda rasheynaysay waa taariikh taariikhdii hal la ilaawo ninkalii waa waxaan la qaadan karayn ufo ha la qariyo waa waxaan la qaadan karayn diyaaradda hargeysa dadkii ay hargeysa intii ka kacday ay leynaysay dadka ku dhaawacmiye kuwii lugaha ku googo-ay waa kuwa ku sawiran meesha ee taariikhda u ah maanta raggii noocaas aha la qariyo waa waxaan la qaadan karayn waxba iyo waxay arkay marin xoolana siin xaase ee nin libinka xasdiyey xumihii waa yaab dalka cidna lagama leh Soomaaliland ninlaascaanood seylac waa la wada leeyahy midhaheedii waa tan ay dhaleen waxaas dhaleen waxaa laga dhaxlay maanta Soomaaliland mida oon la kala lahayn oo ilaa lascaanood mid loo yahay mid loo yahay ayaa laga dhaxlay markay taasi jirto halkanka Soomaaliland uu ballaadnaa maxamed cabdilla xasan oo ka soo bilaabmo la qarin maayo snm iyo halkankeedii la qarin maayo wixii halkan waddanka loo soo maray lama qarinayo mujaahidiintii usoo dhintay la qarin maayo waxaan leeyahay Soomaaliland ree Soomaaliland baan la hadlayaa haddii ay wallaahi dhacdo haddii ay dhacdo arrintaas wallaahi hadday dhacdo inaynan jiritaankeennu ma jirin gebile oo kale markaad tidhaahdo xabaalo wareedka halkan ku cishe beri horena waan duubnay inta halkaa lagu laayay ragga la soo qaqabtay tiirka la geeyey isguragadii xuseen ciise uumi waday la soo saaray eestaa looga dallacay kiio dhiigu shalqanayo ee horta iyada lagu leynay ninna baroran karayn naagina aanay ka ooyi karayn ninna ka damqanayn indhahaagana saa loo eegiyey qofka ilmo leh qurinyoo qurin ku dhalay isaga hortiisana halkaa lagu tooganayay salay ba ahayd maxaad ooyeysaa walaalkaa un dilayo ayaa kanna lagu tooganayay waaba ilmeeyey baa lagu toogtay hablaha duwarkaa guryaha lagala bixi jiray oonad ka hadlayn innamada yaryar een maanta wax loo soo maray dalkan aan ogeyna xamar u hanqaltaagayo wixii dhacay ma ogidin wax loo soo marayna ma ogidin waxaad haddii aad joojin weydaan taa waxaad indhaxli inaad gudnimo dambe dib ugu noqotaan ba laakiin maba dhacaysatee maba dhacayso ilaahay baa eeganaya rag baa u jooga Soomaaliland dadkeeda eeganaya Soomaaliland dadkeeda eeganaya hadalka waxaan ku soo gabagabeynayaa taariikhaha waxaad eegtaan kaarihii lacagteena lagu soo iibiyey ee dadka lala dhacayay waxaad eegtaan diyaaradda maanta hargeysa taalle astaanta inoo ah waa astaan cawil ilaahay naxariistana Allah siiyo cawil naxariistana Allah siiyo aad baan ugu ducaynayaa taariikh buu ayuu sameeyey diyaaradda markuu dhalaalto halkaa ku taagay taariikh weyn buu sameeyey ninkaana aad baan ugu naxariistana Allah siiyo waan u ducaynayaa cawil waxaan leeyahay
taariikhaheen inaan aasin taariikhaha halgeenkana yaan la majarahabaabinin. Waxaan leeyahay war waddankan dhib baynu u soo galnay. Erayga waxaan ku soo gabagabaynayaa waxba ayuu xeerka ay marin xoolana isiina xaasha ee nin libinka war lama kala lahaa, Soomaaliland lama kala lahaa, waa la wada leeyahay. Midhihii ay dhaleenna waa waxaa la wada haysto, ha la wada ilaasoo dhinacyada laga joogo. Taariikhadan markay taariikh isku diidno waxaan isu siinaynaa kale. Sikariye Nuux Ibraahin, Telefishinka CBA, Gobolka Gabeley.